isbadan daafurka oo ka qabsontay gudaha magaalada Xaaj Saalax ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta furitaanka dugsiga sare ee Xaaj Saalax ee Boordhanka ah. Dugsigan oo kaalinta afraad ka galay 12 dugsi ee ugu sarreeya Soomaaliland ayaa waxaa munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmareerka degmada Oodweyne Salaadiin Qurbajoog xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii daafurka munaasabadan ka warbixiyay gudoomiyaha degmada Xaaj Saalax Cali Muuse Faarax iyo Maxamed Nuur Jiciir oo kamid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmareed. iskuulkii sekondariga ee degmada Xaaj Saalax waxaa loo bedelay Boordhan maanta laga bilaabo. waxaan leeyahay Qurbajoog iyo Qalqaljoogba waxay qabateen waa kuwa muuqday. maasha Allah baan leeyahay dhibcaha ka keenteen saddexdi jeer ee iskuulka laga baxayba. alxamdulillah rabbil caalamiin baan leeyahay. gobolkayga Daadmareedna aad iyo aad baan u ammaanaynaa. maayarkayga qaaliga ah iyo gudoomiyahaba halkaa maanta ballan waxay ka qaadanayaan iskuulka deerkiisa samayn doonaan. anaguna waxaan ballan qaadanayaa 150 kamitri wajahada haddaan danay degmada. iyo degmada Raaxa Saalaxba inaan dhammaystiri doono inta insha Allah inta kale idinka naga qaybi doona wasiir toorna waxaan u dirayaa maasha Allah degmada Xaaj Saalax maanta quruxdeeda iyo sharafteeda iyo dhabaha gashaytabood garasa iyo gobolka Daadmareedba iskuulkii Boordhanka adigana in miisaaniyadana loogu daro bismillaahi kariim baanu kaa doonaynaa xildhibaanaduna insha Allah way ka shaqayn doonaan xildhibaan barxad iyo xildhibaad aamiin oo gobolka Daadmareed iyo Xaaj Saalax soo baxay oo inama firfircoona oo nin waliba waxaa kale markaa iga nimishiisa ku adkaystay insha Allah iyagana waxaan ka filinaa inay dagaalka qaybtooda qaataan iskuulka Boordhankiisa soo dhiciyaan. maanta waxaanu joognaa dugsigii sare ee Xaaj Saalax oo laga dhigayo hoy. awal uu shaqayn jiray wuxuu ahaa dugsi sare oo shaqeeya imikana kaalinta afraad u galay Soomaaliland oo dhan. gradekiisuna uu min gradekiisu yahay A+. haddaan nahay wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmareed awal buu la shaqayn jirnay waxbarashada Xaaj Saalax dugsiga hoose iyo ka sareba. marka horena waxay noo tahay muhiimadda koowaad Xaaj Saalaxna waxaan markhaati ka nahay inay tahay dad tashaday oo isku duuban hadday tahay maamul hadday tahay odayaal hadday tahay ganacsad hadday tahay Qurbajoog cid kasta oo wax qabsanaysana dowladdu waa u diyaar iyo wasaaradda waxbarashaduba in iyaduna garabkeeda siiso. diyaar baan u nahay wax kasta oo ka wasaaradda waxbarashadana inooga baahan yihiin waanu garab taagnay sidii awal baan u garab taagnay iyo si ka sii fiican. gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmareed ahna kusimaa gudoomiyaha gobolka Maxamed Cali Axmed Jubba xildhibaan barqad Maxamed Hurre qaar ka mid ah xubnaha ururka wadajir iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigan ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Daadmareed. farxad bay noo tahay iskuulkii aanu bilownay 10 sano ka hor oo maalintaa sidii lagu bilaabay iyo xaaladeeda rag badani kasoo sheekeeyey oo maanta wejigiisii labaad loo bedelay oo ah in laga dhigo dugsi hoy ah. waa arkaysan sariirihii iyo meelihii arduu seexanaysay sidoo kale meelihii cuntada loogu diyaarinayay intaa iyo inka badanba dadka degmadan ee Qurbajoog iyo Qalqaljoog leh ayaa qabanayay. waxay maanta codsanayaan waxay xaq u lahaayeen horena loogu ballan qaaday inay helaan taana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xukuumad ahaan iyo ka xildhibaana ahaanba waxay xaq u leedihiin aa heli doonta annaguna aanu ku korjoogeyn doono raadin doonana haddii la yidhaahdo mar labaad aada u mahadsantiin. waxaan kaloon ugu mahadnaqaynaa madaxda degmada Oodweyne iyo gobolka Daadmareed oo iyaguna baahidii iskuulka qayb ka mid ah qaatay. sidoo kalena waxaan rajaynaa iskuullada kale ee gobolka ee dayacan iyaduna inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba u gudbano. waxaan xasuusanay runtiina wasiirkii hore waxbarashada xilligii xukuumaddii Axmed Siilaayo Samsam Cabdi Aadan oonu halkan isugu nimi oonu berigaa kala hadalnay arrinta boardingka. waxay runtii berigaa shuruud nooga dhigtay 2 shardi muddo inaa horta wataan oo laydin tijaabiyo inkastoo markaa ku nimalaa wasiirtaana laguma yara lahoo aanu waxoogay ku kaftanay iyo qodobka labaad oo ahaa inaanu ardaydana soo kordhino. maanta waa ogtiin gobolka Daadmareed runtii degmada Xaaj Saalax wax ka baxay 72 arday iskuulkan oo keliyata kaalintaasu maraya intaa in ka badanna sannada soo socda la rajaynaya. waxay in badan bay deegaanka iyo bulshaduna runtii soo waday muddo 10 sannadooda way yartahay deegaan Soomaaliland ka mid ah in 10 sannadood iskuul ay dadka deegaanku lacagtiisa bixiyaan. maanta inay soo gaadho halkaa runtii aad baan ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horreeyaan xildhibaanada iyo laamaha heer gobol ee wasaaradda waxbarashada. waxaan ku adkaynaynaa runtii inay arrintaa xil iska saaraan. bismillaahi raxmaani raxiim. dadku joorta wuxuu sheegaa nin waliba guushuunbu wax ka sheegtaa. marka anigu waxaan ahaa kulliiba golihii hore ee deegaanka ee kan ka horreeyey 2012kii dugsigan imika aynu ku dhaadanayno raggii aasaasay ee kasoo bilaabay soo saaray ayaan ka mid ahaa. maantana iyo isagoo boordhan isu bedelay oo halkaa gaaray oo darajadaa maraya ayaan gole deegaanna u ahay oon ka mid ahay
ونصيبك الله سديري يحيي بيكم التهي ألكوا حنوت مركورو وما حد قليل يا ما لحظة ألكن تاجن ولما بدين ك صلداك وقاشة وحجرت كعقويانك لما أنت واحد كل سلام يا سلام السلام أنت أكذب وفرح هذه يا مانتا سيد حلبة في حلبة شيء رجي مركو قلها ديجان كي أرى وكم دها وقعديني هي أيام كم دها إنه الحين كو عددني هي إنه والله كلاس هلك الله قصة مية الحمد لله رب العالمين ما تهدي بقول لنا نقطتينا أردي ذي رود ويني إن بدنا بسوق اللي دونتا وبقول لك كمان دوتا إن شاء الله وصوبتها بقول لك هلك أكو يلا يي بقول لك هلك لا ولا بقول لهم القبر كله إن هدي أي نقطة لا ولا بقول لهم لا ولا بقول لهم حلاه كاكل وقطع وانو قصة مية كنا وحنا لنا أي أنو سعر الدعدي تاعي عطينا نوجو جد بلي إنه لوجو سمايو إن كبكي وإلى هاي إن بقول لنا ده ولو حلاه نال كني كوني كت الله إنه وسي سيادية ولي بس سوتوها مين عكس سوبا حياة درتي دي فرحة ده أي لاش لقيت إن مري هي قبلكو هل كي ما جعوا سيادني سوى هل كنو حلاه فيلو دوينا كله سدار راحة صالح أي سوق بسدانه ودشير ولا بحال إذا كنا نمان ولا بحو واحد سمايسان سيدو دو كلو واخ كو ترى دغسغا سري اي اودويني دغسغا سري اودويني خوغ بار كو ودنا كمامول هان بار ودنا دادكي قربو جوغي هور واي كا غوستي دوله دايمك هادانو نahay waxaan ku bilaawnay markii horena mushaarkayga ku bilaawnay laba gadbadood ni walba mushaarkaaga laba gadbadood ka go oo boodhana noqdaan ku bilaawnay boodhka maantana waa ka noo hirgalay kana waxaan leeyahay wada jir sida aan maanta هذا حقوق وداني دكتور إن قعدتوا صارتين يقولوا ده رئود وين رئود وين أتينا هذه كير فريستين وقبل قعدت يا رقم توال استعجراي سو يرد شيء لما تدوه فريا عندي فريا ده عندي تاجم بعد نقاطسة وعند كات سنة هنا رئود وين أكل نقاطسة أنا قبل قعدت قبطان وسيد هو حقوق دام برتستان سيد محمد عمر سيد درويش وربعين دقيقة كشمريت سومالي الآن مقالة حاج صالح يقبل كهادات مريد